ما دام حفيز بلشنا أشقي وسجرين قاعدين وسجرين مال بلشدن أفرن وأن بيزنس أهين يسجرين سفارة الصومالية دلك كونفر أفريكا نحجز تمرر بضن وأن مكرفون كلا أحمر جاليد الصومالية ولي بقوة كل قرن لك شو مدى متولينك أن نجرت لقو قماد وحنا كعوضان سفارة الصومالية إني وحبك ورهيني لبتولينك دعا سفارة دي أذيقا waxaa shaqeynaynaa min ka dhaxaysa arintaas nimaad kale da waxaan lagu amaanadaa naajalid konfer afrika inaan martida aad u jecelnahay bal masuuliyiintu waxaad arkaysaa inay dhahayaan waligeen ma arag intaan soo afrika joogna jeebkeenana ma isticmaalin gaadiidna qarash nooga ma bixin gaadiidna way helaan ee hoteelada iyo qarashaadka cazumaad ay waqtigooda ku dhamaada adoo maasanta gudoomiye hore ka horay amir sheekh ma hadda uga bedelan doonta asleeda نقف البو حولي هاي قرشة سياسية أما قرشة هجامية أيولي هاي أصل نوعها كده بدلنا شيئا أنت كهلين ما لها ويكنس كله هاد حب ما ملكي وهرية هرتين واحد بدل كتوسيو كان الصح درسنا كبرتو ويكنس كهرة إياه وحي عليه بلشدة أوقف سومي واي نقف البند هجام والبن هجام كده بينه بدل لي ماذا يجعلي هاي waxaan la iman doonaa isbeddel ka duwan maamuladii igoo horeeyay waxaan la iman doonaa qorsho maalmeed iyo qorsho sanadeed ka bedelan qaabka ijaaliyada hore u shaqeyn jirtay waxa lagu waxanta in aad tahay kaliya taliye arintaas imaad kale leedahay waa su'aal adag si sahlan waa u tiri erey kaliya talinimo aniga kaliya talis horta miyihi laakiin dadku way isfahan karaan madiidani inaad dadka isfeeyaan in dadku ay ku isfeeyaan waxba ka jir waxba ka jiraan mana ka jiraan waxaan dhigi karaa kaliya talisnimada liigu xanto waxay tahay horta aniga waxaan waligaa tashi la'aan waxba ma sameeynin qorsheyguna ma aha inaan tala la'aan wax sameeyo laakiin soomaalida hadaad u fiirsato ilaahay de quraanka subxuu ku waa shaawirhum fil amri fi idha azamta fatawakkal ala allah nabi maxamed la yiri ayada quraanka ku soo degtay sallallahu alayhi wasallam ayad kala jirtay oo talada sidaas oo kala shuurada ku jirtay hadaa la go'aansado Soomaalida oo saddex qof afar qof ama intii masiirka ka go'day hadii tala goostaan Soomaalidu waxay taqaanaan looma dhamo maadaama looma dhamo ama qofka aan joogin jecel inuu dhinacyada ka hadlo kuwaas oo kala ayaa igu tilmaamo inaan ahay kaliya talis mowqifki laga soo saaray shirkaas aan jeclahay inaan fuliyo ilaahuma laba qof ku ahaana taladaas laakiin tala inaan iskala imaado kaliya aan fuliyo ma jirto mana dhageysto dadka mar walba docyeerka ah ama hadalada iska soo tuura ama jecel shirarka inuu bato ma jecli soo talada aan maqlo hore igu horeeyso ayaan jeclahay inaan fuliyo cid ka hor imaatane si walba hadee noqoto xoog hadee dhaqaale noqoto iyo hadee aqli noqoto intaba waxaan jeclahay wax la goosto inaan ku taliyo dhanka siyaasadda ee mustaqbalka maxaa kaaga qorsheysan horta waxaan dhigi karaa siyaasi miyi siyaasi markaad maqashana waxyaalo kala duwanaa laga yaabaa in qofku u soo baxaan aniga waxaan ahay qof bulshada jecel inuu shaqeeyo meelaha ay ka baahan yihiin ka qabtiro inta daaqadeeda iyo qawideedii tahay waana anigoo fulinaya dee khayru naasi anfacuhum linnaas ama sayid alqawmi khadimuhum inaan horay imaado waxaa keenaya inaan ummadan khadim ama qoysaar u noqdo inuu qorsheeygu yahay meel walba ila gaarto iyo xil walba oo markaa ii suuragalay inaan bulshadan ugu adeego way iga go'an tahay inaan gaaro heer aan jeclahay inaan gaaro hoggaamiyaha islaamka ee dunida aan jeclahay inaan noqdo dunidaana islaamka inuu maamulo aan jeclahay laakiin maalin walba baahida taagan maanta waxaan joogaa South Africa baahiya ka jira waxaan jeclaa baahiyaas inaan wax ka qabto ee ma ahi mid raba inuu kursi ku gaaro ama ku tilaabsado bulshadan dhibaateysan ma laga yaabaa mustaqbalka inaad ka dhex muuqato dowladda federaalka ee Soomaaliya ha waa laga yaabaa baahiyaha hadda community-ga ka dhex jira haddaan xal u helo bulshada ayaa waxay mar walba jeceshahay inay ku soo bandhigaan xilba xilka ka mudan iyo tilaabo walba tilaabada ka sareysa markay ku ankaan isbeddelkaagi waxqabadkaagi waxaana arkay taageerayaasheeda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan
dhalin yarada waxa aan ka soo qabtay markii arkeen ila jeclaadeen xilka guud ee gudoomiye jaalid inaan qabto sababahan ku imaaday iyo baahiyaha jiray ayaan ku qaatay maanta haday bulshada ii soo bandhigtay inaan dhanka diblomaasiyadda wax ka qaban karo waxna aan ka bartay waa ku qasbanahay inaan bulshada baahideeda mar walba aan kabo ama aan ka caawiyo so diblomaasiyaddan hadda waa qasab inaan dawladda federaal ku biiro أما diblomaasiyadda guud ee dalkan dadku qaabilsan aan qayb ka noqdo soo marka waa way dhici kartaa in dawladda federaalka soo dhaxmoqdo ee ada u maasan tahay in ma jira guddi kula shaqeeya oo soo magacaabtay ha waa jiraan marba laakiin ka hor dhaco ku dhawaaqistooda ayaa dhiman laakiin xubnaha golaha fulinta guud ahaan way idisan yihiin kaliya waxa u dhiman ku dhawaaqistooda waqtigooda ayaan ku dhawaaqi doonaa okay ada u maasan tahay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolada kala duwan ee dalka xariir mikro dhaxaya oo mooda shaqaysan ha waxa la soo doortay waxa waay guud ahaan dalka Koonfur Afrika waay een waaxda qurba joogta iyo jaaliyadahana waxay iyo wakiilato wax soo dareen Afrika oo idil ma aha oo le gobolada dalka iyadoo taasi jirtana xiriir fiican ayaa leenahay gobolada guud ahaan dalka gaar ahaan kuwa ay Soomaalidu ku badan yihiin waxa ka dhacay kuwa qaar doorashooyin aan ognahay ka dhacay hadda kuwana hadda ay gacanta ku hayaan doorashooyinka kuwa aan doorashada aadi karin ee khilaafka badan ka dhaxeeyana wuxuu qorsheynu yahay inaan naga guddi u magacaawno insha Allah ta'ala haddu aleen xiriir fiican waan leenahay iyo wada shaqeeyaan adoo maasantahay gudoomiye laamaha amniga iyo dawladda Koonfur Afrika heshiis soo sameeyeen ama wada shaqeeyaan sida ogtahay ba aniga qayb ahaan waa kala soo shaqeeyaa laamaha amniga anigoo hadda gudoomiye dhalinyar ayaan la soo shaqeeyay ciidamada madaniga ama security-ga ka jira amma taliska ciidanka ee guud ahaanba iyadoo taasi jirtana maanta anigu gudoomiyaha qorsheygu wuxuu yahay in amniga Soomaalida iyo goobaha ay degan yihiin ay la shaqeeyaan ana ajenda ahaan inaan la imaado xiriir fiican ayaan leenahay laamaha amniga iyo dawladda hoosaba adoo maasantahay maxamed cumar talyaani gudoomiyaha jaaliyadda dalka Koonfur Afrika xilkaaga markuu dhamaado ama waqtigaaga uu dhamaado een maxaa leedahay waa lagu soo xasuusataa su'aasha dhan kaleena u dhigtay aad iyo aad u jeclaan lahaa waxa ogtahay ama ay bulshada ogtahayba in xilkan li magacaabay gaadiin oo si jirin meel bulshadan u furan oo aan business ahayn ee si jirin wixii ganacsi waa halkiisa laakiin qorsheygu wuxuu yahay inaan ooga tago bulshadan xafiis shaqeynayo iyo gaadiid ee leedahay jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika haddii suuragal tahay muduxiliidkeygo yar awis guri kuma gaari karo inaan bulshadan u gado baahiyo badan awgeed ee jira laakiin sanadkan aan muddada heysano waqtiga aan heysano qorsheynu wuxuu yahay inaan isbeddel tilaabo ka wanaagsan meesha aan maanta aan joogno inaan bulshada u qaadi doono wixii igu xasuusan lahaayeen meesha ay ka soo dhaxbixi doonta okay aad u mahadsan tahay waxaa jiro dhalinyaro badan oo ku aaminaysa inay waddanka yimaadaan oo Soomaaliya joogo ama East Africa baan dhahay meelaha Soomaalida ay ku nooshay sida Ethiopia ama ba Kenya maxaad kula talinaysaa shalay iimaanta way kala duwan tahay dalka dalkeena uu hana qaaday deemihiin waa laga cafiyay cuna qabateen tuubkana waa la qaaday shaqo abuur badan ayaa dalka soo socdo horta waxaan kula talinayaa guud ahaan North South Africa kaliya inay dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo haajireen dalkooda qurba dhibkiisa anaga aragnay hadduu nacfi leeyahay dee waxbarashadii imkaaniyaadkii dalka ayaan ku taagnay waa tamaanta Soomaaliya halkaas maraysa dhismaha ugaanta ka muuqdo waxa sabab u ahaana waxay horta qurba joogta soo baxday waaye wiilka jecel in inta aan ka sameynay dalkii inuu asaga dibadda yimaado uu ka sameeyo ma dhihi karna ka joog qurbaha laakiin waxa u sheegayna inaan soo socono dalkiina loo soo noqonayo qurba heer la soo aadana lama joogo dalkii inay ka shaqeeyaan horta aad iyo aad u jeclaan lahaa gaar ahaan hadaan ku soo laabto Koonfur Afrika sharci xumo darra ka jirta Koonfur Afrika hadda sharci lama bixiyo sharci qaxootiga lama bixiyo kii guud oo dalkana warkiis daayay
iyadoo taasi jirto marka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan kula talinaa inta wax isbedelka imaanaya joogi meesaan be inay sugaan inta isbedel oo ka imaanaya Koonfur Afrika kuwii ka soo horreeyay ayaa hadda xal u laanahay oo sharciyada ay ku dhiban inay helaan siyaasad awgeed waxaan ka codsanaynaa ama fariintan uga faa'iideysanaya dhallaanka Soomaaliyeed inay soo Afrika ku soo lugeyn aad oo maasantaa in gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika een waxa jirta marar badan oo aan microphone kala dhaxmara jaleeyta Soomaalida waliba kuwa ku dhaqan lokashoomada ama tuulooyinka ee dhalinyarta lagu gumaado waxaana ka caawdaan ee safaaradda Soomaaliya inay waxba ka wareeynin dhibaatooyinka dhaca safaaraddi adiga ee wax sidoo shaqeyn ama ka dhaxaysa arintaasna waxaad ka leedahay een safaaradda Soomaalida een waxay noqon doontaa xafiiska ugu horeeya la shaqeysa xafiiskeygan ama xilligan aan imid ayaa ugu horeysaan dhigi kara safaarad iyo jaaliyad wada shaqeysa een maadaama wada shaqeyn fiican safaaradda naga dhaxeyso waxaan wadaajin doonaa wada shaqeynta safaaradda iyo jaaliyada waxaana wanaajin doonaa image-ka ama sawirka ee bulshada ka qabta safaaradda Soomaaliyeed safaaradda waa safaaradeenni ee qaladaad badan ka jiri karo waa suuragal hadda safiir cusub ayaa la soo magacaabay isbuuc hore maadaama safiir cusub la soo magacaabay waa beesh cusub iyo safaaradda jaaliyadana hoggaan cusub ayaa u yimid waa beesh cusub sidee safaaradda ama safiirka cusub waxa ugu qorta beeshkaas ayay jaaliyad kula shaqeyn doontaa iyo qorshaha oo la yimaado oo jaaliyadan kala yimaada waxaa aad iyo aad weliba xusid u mudan in safiirkan uu ka yimid safaarad kale oo igu maqaalay dalka Suudaan ka imaaday oo jaaliyad badan ku nooshahay waa nin ehel u ah safiirnimada waxaana dhigi karaa waa nin experience u ah shaqada loo soo idmaday siyaasad awgeed waxaan dhahaynaa horta marka hore soo dhawo safiir intaa kadibna waxaan rajaynaynaa inay wada shaqeyn fiican dhexmari doono safiirka cusub safaaradda iyo jaaliyadana caqabad kasto iyo dhib kasto ee bulshada ku imaada qaybta diblomaasiyadda ee qayb ka qaadan tilaabadeena anagana ka qaadano jaaliyada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika waxa aad loogu amaana in ay lambar fiican ka qaataan soo dhaweynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u soo martay sida aan yiraahdo hoggaamiyasha ama wasiiro ama madax kala duwan ama dhalinyarada ee sportiga ee Soomaaliya ku matalo ee caalamka si qurux badan ay u soo dhaweeyeen ama culimaha noqoto sida aan xasuusto weli waxaan la joogo culimada Soomaaliyeed kuwood oo waaweyn si qurux badan baa loo soo dhaweeyay ama wasiiro maxay ku kasbadeen is leedahay Soomaalida dhaqan ahaan waa dad jecel martida asalkeenaana ahaa dadka reer guuraa ay ahaayeen qofka guurayo reer hadduu arko ama dad meel ka shidan ku leexan jiray waana loo loogi jiray bal hadduu hal neef leeyahay waxaa suuragal inuu martida hadduu xidid yahay hadduu xigaal yahay haddii dad martiya iska marayo si u kala mudan yihiin baa loo kala sooro Soomaalidu maadaama martida ay jeceshahay markii ay madax qaran ku imaato oo dalkaagii matalaya waa maxabad gaar ah iyo jacayl gaar ah oo mas-uuliyiin dalka yimaada culimadana kuma sii jirto marka waxaan dhigi karaa Soomaalidu waa dhaqankoodii ayay la soo guurtay laakiin jaaliyadaha kale ee dibadda waxaan noolagu amaana haddana jaaliyada Koonfur Afrika inaan martida aad u jecelnahay bal mas-uuliyiinta waxaad arkaysaa inay dhahayaan weligeen ma arag intaan soo Afrika joogna jeebkeenana ma isticmaalin gaadiidna qarash noogama bixin gaadiidna way helaan hoteelada iyo qarashaadka cazumaad ayuu waqtigooda ku dhamaadaa inta ay joogaan shirarka u imaanayaan mooyee inta kale cazumaadda jacaylka ama familiyadooda ha noqdo ama asxaab ha noqoto ama ha noqoto Soomaalida jacaylka u qabaan jaaliyadda ayay kulkoolintooda ayuu waqti uga dhamaanayaa sababtaas ayaana keenaysa jaaliyada Koonfur Afrika lagu amaano mar walbana kama suuli doono sunnada lagu barta jaaliyada Koonfur Afrika madax iyo culumo iyo cid walbana waxa leenaa ku soo dhawaada Koonfur Afrika aad oo maasantahay gabagabada ayaan weli joognaa haddii aan kula kaftamo maxamed cumar talyaani dhanka jacaylka se isku tihin maadaama aad tahay nin dhalinyaraha oo maasantahay jacaylka ama wada noolaashaha qofka insaanka quruxdiisa waaye ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku dhahay wamin aayaatihi ana khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha haddii labii dhidid liska abuuray in la xasilo oo la dego ilaahayna dee wuxuu raaciyo jacala baynakum mawaddatan waraxma ilaahay dadka wuxuu dhex dhigaa jacayl iyo maxabo iyo naxariis ayuu dhex dhigaa
ما دام جعائل كاس القرآن كولو شيء وسنة ربانية أو جركي كجرتو مركا أدي هذا سكوف في عنا هاي وحنا دي كرا نوع والبوس ومالي ذا مأدونك جعائل لغو شيء صفة ذا ليه أوكي أنا ما سنت هاي تاسي وحيد كفتن إن هديان كبير هذا ما أنت وطن دل حيس وعد وطن كده حيس وعد لي دل كي هو سوماليا سوماليا دل حيس وعد لها أوكي إس إن كقدوميهان قرمة دي ما تكون في أفريقيا إن دل كوفر أفريقيا حني ميد لو ذكر كوني طبانكي أيان دل كوفر أفريقيا صعب لا سوماليا قرمة كقدم بيس وحي قدم بيس دل كسوماليا لو ذكر كون طبني تضبطي أيه كقدم بيس وقتي تهنا سوجكتي إن مدبل كبدنا أيان سوجو صدني دار عشان سوجو سوماليا أوكي سواش أقدم بيس جاليد سوماليا ده كده كان دل كوفر أفريقيا فرنسا ده دوري بيسا إن جاليد سوماليا دل كوفر أفريقيا تو إلهي وحنا أقبري دبعت هذا نوع والبيت هرت إلى هنا كوكريو فرين تا قريبة ينا وحيتها هي ولا ليالو من دي ما أنا دقدا من دي ماذا أيانا وحلقو جارا وحنا لغو نقضا لبكا مش قا قذا أنا قصو تقنا دل كينا نه أوجو جد بكنا ينا من نقنو تفرارو قا ديميد إيه ميد كقبيل إيه ميد والبيت سومالي نجا سورا إن لقى جدبو أيام بلشوا سومالي دل كوفر أفريقيا كعد سلنا كنا وانين لها waxaan dhihi lahaa guul iyo gobnimo ayaa idin daay ee suuqa u dambaysay waxay tahay jaaliyada Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika farriinta aad u reebaysaa ee jaaliyada horta marka hore farriintan halka uga faa'iideysanay waxay tahay inay midnimada ka fikiraan midnimo ayaa wax lagu gaaraa midnimo ayaa horumar leh ee wixii naga soo raray dalka oo kala duwanaashaha fikirka diiniga iyo kala duwanaanshiyaha dhalinyada oo qabyaalada umada Soomaaliye dalka soo rartay horti in South Africa aan ka zuulino sunnana aan u noqono umada Soomaaliyeed gaar ahaan qurba joogta inaan ku midowno magaca Soomaaliyeed ayaa horta midnimada ayaa mar walba xoojinaya bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmaya Koonfur Afrika midnimada miraheedana wax walbo oo xuquuq ah oo leenahay dalkan kuleenahay iyo dadka nool deganba ayaan midnimaan uga heli karnaa marka waxaan kula dardaarmayaa inay midnimada ka fikiraan kana shaqeeyaan ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo TV-ga iyo radio-ga Shabeelle oo xaqiiqdi aan isleeyahay waa 20 sano jirsaday intoo xamar ka shaqeynayay anigaan bartay marka ayuu ka soo guuray gobolka Shabeelada hoose waxaan bartay xirli adag Shabeelle oo dagaalka Iraq ka socday marka milkiilaha Cabdi Malik iyo shaqaalaha matoorka shida iyo guud ahaan inta makrafoonka wadata inta farsamada fadhisa oo ugu horeeyay saaxiibkay Cabdi Rashid Crash oo in badan bulshada makrafoonka la dhex taagan jacaylna inoo kor u qaado bulshada Soomaalida dalka Koonfur Afrika iyo guud ahaan TV-ga Shabeel oo door muhiim ah ka mar walba ka qaatay inuu fariimaha ka qaado jaaliyada aad iyo aad ayay kugu mahadcelineyna anigoo ku hadlay magacayga magaca guud ee jaaliyada radio Shabeelle iyo TV geedaba mar labaad iyo mar saddexaad oo mahadsantiin adoo mahadsantahay waxaan kaga mahadnaqayaa adoo mahadnaqayaa